kal fadhiga labaad ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug duqa iyo ku xigeenkiisa isku duwaha dawladda hoose ee gobolka Mudug ogeyaha dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo marti sharaf kala duwan Saahid Maxamed Cali duqa degmada Gaalkacyo ayaa ugu horeen kulankaasi ka hadlay mudanayaal iyo marwooyin waxaanu maanta u fadhinaa xafladii daahfurka kal fadhiga labaad ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxaan rabnaa hadii la yiraahdo kal fadhigeenu inuu noo qabsoomo xilligiisa dhibaanada sharafta leh sida sharafta leh ay uga soo qayb galeen aad baan u bogaadinayaa waxaan kula dardaarmayaa waqti badan baynu sugayo iyo doodo badan iyo howlo badan in aan si habsami leh kala fadhigeena u wadano gudoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa inuu kala fadhiga inoo furo bulsho weynta waxaan rabnaa inaan usoo bandhigno haddii ilaahay yiraahdo waxqabadkeyga markii aanu soo gunaanudna kala fadhiga maanta waa xaflad daafurka ajendaha waxaanu saxaafadda la wadaageynaa haddii ilaahay yiraahdo si rasmi ah bari subax marka aan ansaxayno isku duwaa dowladda hoose ee gobolka Mudug Nadiir Cabdinuur ayaa isaguna waxa uu ka hadlay ajendaha kalfadhiga iyo sidoo kale waxyaabaha la gudboon inay ka hadlaan kalfadhigii labaad golaha deegaanka degmada Gaalkacyo in uu furmay oo ay ku furmay koorum sax ah 23 xubnood inay goobjoog yihiin ayadoo tirada guud ay tahay koox 30 si waa furm kalfadhiga uu ku furmayaa sidaas si ansaxa golaha deegaanka degmada Gaalkacyo waxa horyaal xisaabtan 6 bilood oo u dhaxaysay kal labada kalfadhi oo kalfadhiga uu booska siyo saxa uu ka furmay inay ka xisaabtamaan wixii qabsoomay wixii qabsoomi waayey si gudoomiye u sheegay howlo adagna horyaalaan miisaaniyaddii degmada Gaalkacyo ay kow ka tahay oo aan weli gudbin degmooyin kalena miisaaniyadoodii gudbeen kalfadhigana lala sugayey oo dib dhacsan oo la doonayay inay bisha 9aad ka soo gudubto degmada gobolkana ka gudubto bisha 10aad golaha baarlamaanka fitaankiisa hadda ah la hor dhigo wasiirka arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha baa inaga sugaysay asbuucaan inaan miisaaniyada gudbinno waxaan u maleynay in mas-uuliyiinta degmada la soo weydiiyey dhowr goor hadda waxaad shaqada ugu horeysa baan u malayn doonaa ajendaha inay ku jiri doonto miisaaniyaddaas haddii aan laydmeel la soo hordhigo waa guul weeye waxaa geesinimo ah maamulka degmadu inuu kalfadhiga ka furo xilligiisii xubna ka tirsan golaha deegaanka iyo kasoo qaybgalayaashii ayaa iyaguna ka hadlay ilaahay baa mahadla halkan isugu kaya keenay kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka Gaalkacyo taramkan waxaanu isleenahay 6 biloodba mar bay isku yimaadaan golaha deegaanku ayagoo ka xisaabtama wixii 6 bilood la soo qabtay khaasatan fulinta iyo joogtada iyo 6 bilood oo soo socota runtii jadwalkeedii inay dejiyaan annagu waxaanu nahay ku hadlayaasha afka bulshada annagana waxaanu dooranay gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen iyo golo joogta insha Allah macnaheedu ma noqon doonto inaanu isku taageerno wax walbo qaldan waxaan noqon doonaa kuwa ka turjuma afkiina iyo adinkiina waxa ay rabaan gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur yare oo kalfadhigaasi furay ayaa waxa hadalaysi ka mid ahaa furitaankii golaha deegaanka ee hadda jira kalfadhigiisii labaad 23aad fadhigiisii golaha hadda jira ee labaad weeye sharcigu waa sidaa waa ku faraxsanahay inay maanta kalfadhigii tahay waan u mahadcelinayaa golaha deegaanka hadda jira iyo mas-uuliyiintoodaba muddadii aan joogay hadda siday noola shaqeeyeen shaqooyin badan oo hor yaallay gobolka oo aniga igu soo fakanayay xitaa siday nooga caawinayeen iyagoo xitaa aan ahayn guddiga joogtada ah kaliya waxaan garanayaa inay dad wadaniyiin ah dad aqoon leh dhalinyaro firfircoon u badan waa mahadsantihiin gola deegaan maanta kore in xalfad la isugu yeero oo bulshada la tuso in danahoodii ay ka shirayaan dadkii ay u doorteen waa arrin aad idinka mahadcelinay arrin fiican weeye miisaaniyadda waa loo bandhigaa xisaab xirkana waa loo bandhigaa waxqabadkana waa loo bandhigaa waayo waa dadkii aad u shaqaynayseen oo aad dhaqaalaha ka aruuriseen oo idin soo doortay weeye marka wixii caqabado idin haysta inaad u jeedisaan iyaga say wax idin kala qabtaan Rahman Maxamed Cabdi Puntland TV Gaalkacyo